waxaan dhex taagnahay garoonka stadium muqdisho oo saacado kooban kadib la baasan doona kulanka furitaanka koobka maamul goboleedada oo galabta dhaxmiri doona kooxaha hirshabeelle iyo galmudug runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo dadka magaalada muqdisho ku nool ay wada sugeen waxa halkan fayl saacadan oo aan idin la hadlayo ugu jira kumanaan dadka magaalada muqdisho waxa sidoo kale galabta koobka furitaanka ka soo qayb galaya madaxda ugu sareysa dalka oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka banaadir wasiirada xildhibaana iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka si ay dabcan marqaati uga noqdaan furitaanka koobkan maamul goboleedada oo marka ciyaaraha waddanka laga hadlayo ah koobka ugu xisaab badan shabeelle waxay idin soo tabin doontaa habsami u socodka ciyaartan iyo sidoo kale qudbadaha taageerayaasha kala duwan ee galmudug iyo hirshabeelle oo galabta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo aad u aad garuntii ay dhaxmari doonto waxaan kaloo idin la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta halkan joogta iyo droneka iyo dareenka guud dabcan ee stadium muqdisho maanta ka jira markaad fiirisid hirshabeelle iyo galmudug waa laba xul oo runtii aad runtii ciyaartooda ay u adag tahay koobka maamul goboleedada marka laga hadlayo isla markaana aad u xifaaltama waxaana xasuus mudan in koobkii hore ee ciyaar dhexmartay ay ahayd mid ka mid a geymamkii ugu adkaa ee la ciyaaro koobka maamul goboleedada galabta ayaa la sugayaa dabcan adiga laftigaaga nala wadaag dareenkaaga iyo cidda badin doonta galabta galmudug iyo hirshabeelle waa yahay waxaa hadda ila jooga mid ka mid a wariyaasha sportiska runtii ku caansan soomaaliya iyo magaalada muqdisho shafino soo dhowow shafino bal ka waran dabcan dhankan sportiska adaal nooga fara dhuudhuuban iyo falanqayntiisa galabta ciyaartan hirshabeelle iyo galmudug dhexmari doonta maxaad ummadda uga sheegi kartaa oo dabcan ay uga duwan tahay ciyaaraha kale ee maamulgobol marka labada xul la fiirinayo soo fiirsan aad amaadsan tahay daawadayaasha tv-ga la socdan dhammaanta waa salaamayaa dabcan tartanka maamul goboleedyada waa tartan kubadda cadkan ugu xiisaha badan ee dalka laga ciyaaro sifooyin kala duwan ba dadka hagu sheegaan in tartanka xiisa u yeelaayo marka galmudug iyo hirshabeelle wada ciyaarayaan way ka xiiso badan tahay maamul goboleedyada kale markay ciyaarayaan maamul goboleedyada inta ugu badan ay aad isku diyaariyeen oo ay muujin doonaan ciyaartooda ugu wanaagsan marka maadaama furitaankii galmudug iyo hirshabeelle wada ciyaarayaan ciyaartan ugu xiisaha badanaa la filayaa mas-uuliyiin kala duwana garoonka imaan doonta taageerayaashana hadda oo ay saacado ciyaarta kaarsan yihiin ayay garoonka imaanayaan sanadkan waxaa la leeyahay dabcan sannadihii hore waa ka duwan yahay waa ka xiiso badan yahay inkastoo maamul goboleedada qaar ay maqan yihiin marka maqnaashahaas marka la fiiriyo hadda puntland oo kale iyo s s c oo dalbatay oo laga reebay maxay saameyn ah oo xiisihii iyo xamaasadii tartanka ay ku keenaysaa wallaahi marka dadkii isxifaaleyn jiray qaarkood tartanka maqan yihiin xiisihii inuu hoos u dhacayaa moodaa laakiin dhanka kale waxaa kor u qaadi kartaa sanadkii hore la qabanayay sanadkan waxay uga duwan tahay mar walba miidiyuu kor usii kacayaa oo hadalahaynta baraha bulshada aad ay u sarraysaa marka puntland oo kale inay tartan ka maqnaato oo aan aysii qaato ma aan tartanka lagu soo darin xiisihii way reebi kartaa laakiin waxaa kabi kartaa in miidiyihii uu mar walba yahay ka lagu sarreeyo oo tartanka meelwalba lagu gaarsiin karo okay ugu dambeyntii markaad fiirisid xulalka galabta ciyaaraya hirshabeelle iyo galmudug sida ay isku diyaariyeen iyo dabcan ciyaartooyda u kala ciyaaraysa yaad isleedahay way badin karaan ama dabcan waa wallaahi horta lama saadaalin karo waa laba maamul goboleed oo mid walba loo saadaanaya tartanka inay ku guulaysato taageerayaasha garoonka imaanaya mid walba wuxuu rabaa inuu guulaysto maamulada imaan doona mas-uuliyiinta kala duwan ciyaartooydu aniga labada maamul goboleedba tababaradooda ugu dambeeya waa tagay mid aan isdhihi karo badin kartaa ma jirto walow laga yaabo in aan mid ka mida taageersanaan karo laakiin waxaan qabaa in labada maamul goboleedba isdiyaariyeen macalimiinta wood waa laba macalin oo aad u wanaagsan haba kala da'yaraadaan xidigaha waa kuwo aan dhammaantood wada garanayo intooda ugu badan oo aan ku aqaano garoommada inay ka soo muuqdeen qaarkood qaranka mateleen marka hadalhaynta baraha bulshada siyaabo kala duwan ha loo dhigo laakiin waxaa hubaa maamul goboleedyada halkan ku wada ciyaari doona kuwa garabta marka laga bilaabo in mid walba ay muujin doonto awood dheeri ah garin lama nin kama wada qosliso laakiin awood waa siman tahay aad baa umaadsan tahay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code numberka xidig 1 eber 1 afar gees